kulan isugu jiray duco iyo soo dhaweyn ayay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ugu sameeyeen magaalada Muqdisho. Dowladda cusub ee hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha kulanka ayaa waxa goobjoog u ahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada taageerada u muujinaysay dowladda cusub ee uu hormuudka u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamza, mas'uuliyiin, culimada diin, haween iyo aqoonyahankii kulanka ka soo qaybgalay ayaa sida tan ka yiri madasha. Waxaan isugu imaanay haddaan nahay reer Durugbo inaan taageerno dowladda cusub madaxweynaha ku yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aana ka bilaas imaan doono oo u hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamze Cabdi Bakr. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, dowladdiinana waa soo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa dowladdiina inay ka duwanaato dowladihii hore. Waxaa jirto waqtigii doorashada lagu jiray, kambeynka lagu jiray, inaan fursad u helay inaan la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo anoo ka warbixinayo faamilkayga iyo marxalada siyaasadeed meesha ay uga jiraan. Dowladdiisii horena yacni u sheegay inaan ahayn kuwa ku qaday madaxweyne. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, haddu hadalkay soo gaaro, waxaa iigu jawaabtay qof aggressive ah oo dowlad doon ah oo matalo reer Sheekh Cali Maye, nooma imaanin. Maanta waxaan ku leenahay waa imaanay, waa joognaa. Waxaan meeshaan baaq ugu direynaa madaxweyneheena mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rajaynaynaa dowladihii hore meeshay mareen inaanala marin mudane madaxweyne. Beesha Durugbo saameyn weyn ayay ugu leedahay Soomaaliya. Siyaasad haddii la yidhaahdo, beesha Durugbo waxay soo martay 21 sano oo wasiir ay soo ahaayeen. Wasiirkaasoo oo saameyn weyn ku lahaa dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto Xabiib Axmed Xabiib. Waxa ummaddan deeqa, ummaddan gaarsiiya khayr iyo wanaagna lagu helaayaa waxay tahay in cadaalad la helo. Marka waxaan rabnay annaga inaan gudbino fariinta ah inaan helno, laana waa sidaan hore ugu soo sheegnay mataladiina ee xukuumadda oo hadda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo soo jeedinayaa waxay tahay dhibaatada maanta in haysata ayaa waxay tahay dowlad markay timaado in horta dowladda loo duceeyo, dowladda in loo duceeyo in Ilaahay ka dhigo subxaanahu watacaala dowlad nagu maamusha cadaalad iyo kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Laakiin haddii dowladdii la habaaro waxaa ka dhalanayo cuquubado fara badan ee maanta ina haystaan oo hadda marxaladda aan ku sugannahay ay tahay marxalad aada u adag oo hadda aada u jeedaan waxa dhacayo. Laakiin waxaan leeyahay in dowladda loo duceeyo, in madaxda loo duceeyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala dhibkana haystay Ilaahay uu naga dulqaado.